رئيس الوزراء مدحوين ياشا دولدها حبناها كدولة فضل الكصوماليا قولها وزير هذا إيو بارلمان كفضل الكصوماليا حكومة ذا إيو بارلمان كدولدها حبناها كدولة فضل الكصوماليا بلشدة رايت كا سياسيين تا دمان مسؤولين تشرف تبضان ايكسو قابك بشي مناصرات دان مدن يالي مروين وحان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب مدن مدح وين مدن يالي مروين وحان كم هل علينا إنا مدح ذا شرف تله الصومالية سقوط تمد مدشان سيدا اي نوغو شرفين انان دقنو غوغوشان او ان كومر تيجلي نوغوري قودي اي ديان قودي آد اي آد بان رغم هاد علينا وحان كعذر دارانينا حدي وحيابها قار اما ميلها قار ان كقابيني او دادال كي ان بحيني اي قابس ميلها قار كسوق قلي وكم هارونتي انا ما هارونتي تاسكو سيرا انا هادانا وكادر دارانا انا وحي ميلا قار كجرا وحان لنا هاي سيدا ادوغو دول غادتين اوغو سمرتين صوماليات ان اد اي اد بان رونتي كم هارونتي uga maqnaydeen xafiisyadiinii iyo meelihii gaarka ah dinaha gurigiina kamaynaan maqnaynaa xafiisyadii iyo waxa ka maqnaydeen meelihii gaarka ah dinaha sharaf bay u tahay reer galmudug inaad ku ka aqbasheen soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gogosha Soomaaliyeed degan inaad ka aqbasheen sharaf gaar ah u tahay meel walba ay joogaan waa ogihiin mudan madaxweyne mudan yaal iyo marweyn shirkan amniyadii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo umadda Soomaaliyeed ka sugeysay way ka soo baxday waana hortiina laga aqriyay iyadoo lagu cabbiray waqtiga iyo xaaladda dalku marayo waxaan ku qanacsanahay inay madaxdu fakartay dadaashay la isxilqaamay laga soo baxay mas-uuliyadii iyo waajibaadkii ummada Soomaaliyeed ka sugeysay intii talaka geysatay intii tilmaan fican ka geysatay intii dadaal ku biirisayna waa u mahadcelinaynaa ma rabo inaan shirka wax kale oo badan ka iraahdo waxaan aaminsanahay mirihii laga sugayay iyo waqtigii la joogay iyo xaaladdii kala guurka ee dalku uu galayo mirihii ku habboonaa ama aragtidii ku habboonayd in laisku soo raacay la soo gudbiyey miiska ay saaran tahay halkaana aan ka rajaynayno inay kasii socoto iyadoo guul iyo inay ku dhammaato samo aan kalsooni badan ku qabno dadka reer galmudug waa uga mahadcelinayaa dadaalkii dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee u timid shirka muhiimka ah ay ku soo dhaweeyeen ay ku soo martigeliyeen ay isku xilqaameen aad iyo aad baan reer galmudug meel ay joogaan uga mahadcelinayaa waa mahadsantihiin reer galmudug runtii waxay muujiseen niyad sami iyo dadaal laydinku yaqaanay laydinka sugayay laydinkaga fadhiyey marka mahad ballaaran baan reer galmudug gaar ahaan dadweynaha caasimadda si gaar ah ugu mahadcelinayaa sida ay soo celqaameen sidoo kale anoo ku hadlaya magacayga magaca
dowladda galmudug iyo kan shacabweynaha galmudug si farxad leh u soo dhaweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee dhuusamareeb 15-ka Agoost. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, gogoshu waa sideedii in la sii joogaan ku faraxsannahay, in la yimaadaan ku faraxsannahay, sidii baan ka sii dadaal badannahay, waxbaan ku sii daraynaa, waxaan leenahay inta joogtana ha teginina, inta dhibanna ku soo biira insha Allah. Runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaafnay ama meelihii aan diyaar garowgu waqtiga gaaban nagu galay 15 beri baan haysanaa annagoo 2 maalin haysanaana marti gelinay shirkan wadatashiga ah ee miraha dhaxagalka ay ka soo baxeen. Marka reer galmudugiyo muddo haysta oo 15 gaartay, intaan sheegnay wax ku darimayne waa la imaanaynaa insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxda qaranka, madaxda sharafta leh dhammaanteen, waxaan ka mahadcelinaynaa sida mar labaad iyo mar saddexaadba nala kugu sharfay gogoshaan, nalooga aqbalay. Waxay noo tahay sharaf. Waxaan u qaadanaynaa in si gaara naloo tixgeliyey, waxaan u qaadanaynaa in nala siiyey sharaftii aan mudnayn iyo tixgelin runtii nala kugu darayba. Waxaan leenahay soo dhawaada gurigiina, kusoo dhawaada gogoshiina, kusoo dhawaada meeshiina ku sii jooga. Aniga haddaan shirka meela ka idhaahdo, waxa weeye nin odagii gogoshaan ahay oo ima fura shirka waxay ka soo baxay waa la soo dhigay, war kaloo iga furanay ma jiro oon bogaadin. Iyo farxad aan madaanahay reer galmudug inaan kusoo dhaweyno gogosha Soomaali aan ahayn. Waxaan leenahay mar labaad inta joogtaahina waa sii joogi kartaa, waqtigana waa lagu soo dhammaystirmi karaa. Culays iyo midna naguma ahan. Reer galmudugna waxaan leeyahay meel aad joogtaanba waa maadsantihiin. Sharaf bay noo tahay inaan gogoshii Soomaaliyeed aan ku laablaabanno, nala ka aqbalo, nala ku tixgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay madaxweynaha dowladda galmudug.